موسى وحان لايه موسى بريجي عاد نوغو تيمي صدح يا سغاشان كي اديغو وسير كارمها غودها بريجي عاد دربرا نوغو تيمي قدبت ديا هبين كي تدبد هبين لما كتشيديسين ان حفيز كي سويال ايم كانت ذهب شيلات كي بيسي قدبت ديا نوغو تشيديسي عاد لسعوتي محمد ابراهيم عيقال مركي ميكروفون كان لغو ديا وحا تيري طاير وقراب كورن موسى وحان لايه هذا اللي يقولك هارين الله يروح عن كله دتك سامحناك ده أنت تقعماتك تحت أول اللي يالي سامحه وحب عوده وجسر ما أنت عودكم أي اللي بركوه سقالك صبح ما تدعي ساي وحتى إلهي درتي سامحه رجوا وين وبرجس يلاقي ويديا يلور محد موسى كضارته وحيل وح ويان نك مال أنت حن سياسي سليمان إبراهيم يسود أكل عبد سمد أحمد بون أو كم إذا سياسيين تا قبل كتقدر إسكت دجاجنا كسر كذا المدحونها سومايلان ayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ugu baaqay inuu safarkiisa ka dhigo mid uu ku macaalameenayo shacabka Soomaaliland siyaasiyintan ayaa sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay inuu cafis weydiisto shacabka reer Soomaaliland siyaasiyintan oo si wada hadalkooda ayaa geesta kala sheegay in madaxweynaha Soomaaliland aanu wax qabada aanu intii uu joogaa inuu ka geysan gobolada bariga Soomaaliland marka ugu horeeyay maanta uu madaxweynu gobolada bari ugu soo baxay wuxuu la mid yahay safarkii uu daahir riyaale ugu soo baxay xilligi mudaxileedkiisa ugu dambeeyay xilligan oo kale iyadoo laba bilood ama saddex bilood ay horsantay safarkii uu gobolada bari ugu soo baxay safarkaas uu daahir riyaale gobolada bari bariga ugu soo baxay xilligan oo kale ku beegnaa muddadan maanta muu soo kale ku beegnayd ujeedada ugu weyn ee socdaalkiisu anigoo bariga gudiga fulinta ahaa markii aan ku nili maxay moolalaynu bilaabayna wuxuu lumay hortay dadkii i doortay ayaan doonayaa in aan intii aan gaari karo aan soo salaamo oo aan ku ilaahdo doorashadii abriga i doorateen baan idinka mahadcelinayaa oo aan soo sagootiyo maantana safarkiisa gobolada bari waxa uu la mid yahay safarkaas waa sagootin waxaan filayaa inuu shacabkii doortay doorkii hore oo maanta isbeddel doon noqday in uu meelshi uu ka gaaro iyo deegaamada uu gaaro inuu gacanta ilaahdo CEO of ama bye bye taas waa taa waxaan se ku dari lahaa madaxweyne dadka adigu daahir riyaale lama mid dibaato badan baa intii 7 sano ee xukunka baahantidoodii laga qaaday dagaalada dhacay guri walba waa laga ooyayaa agoon baa joogta gabadha asay sidataa joogta waxa kale oo jooga aabaynankii suurad waayay waxa jooga gabadh ninkee dii lahayo maxbuus u yahay ubad yar yar aabahood maxbuus yahay baa jooga waxa weeyaan waxa maanta adiga laaga baahan yahay in aad tiraahdo halay saamixu shacabka reer Soomaaliland wixii aad gaadhaba inta mudaxileedkaaga ka hadhay gobolada iyo degmooyinka aad marayso waxa kaliya aad kugu habboon ee aan kugula talin lahaa anigu ee nasteexa ahi waxa weeye in aad tiraahdo war shacabka reer Soomaaliland saamixa oo intii wixii ay dhibaato xukunkayga intii aan hayay ay soo gaadhay cafis baan weydiisanaya taasu aakhiradaada iyo ifkaagaba u wanaagsan tahay taas waa talo aan tolnimo kugu siinayo anigoo aan in hawara wala waa talo aan kugu siinayo talo nafteex aan ku siinayo weeye intaa marka aan dhaafo waxaan doonayaa bal in aan dub u milixsado xilligii madaxweyne Siilaanyo oo Muuse Bihi u soo xulay qaranka inuu hoggaamiyo madaxweyne Siilaanyo Muuse markii uu rabay inuu talada kursiga ku fariisiyo muu filaynin inuu dhaqaalaha dalka kor u qaado muu filaynin inuu yahay administration oo uu maamulka wax ka garanayo muu filaynin inuu warshado noo furi doono muu filaynin inuu aqoonsi dabadeed noo keeni doono hal qodob oo kaliya ayuu ku soo xushay qodobka uu ku soo xushay sida ugu maqaala ah rag waaweyn oo berigiis ilaaya weydiiyo yiri war maxaad Muuse ku dooratay wuxuu yiri waxa weeyaan ninka maalinta xun ninka maalinta xun weeyii
مالين تاحون ايه وشيغي وحو وين وان مالين تدقالك وحو فيلا يينو موسى يهينين اسان اما او كورنايلا او سوها لقمي او ها دي قران كحدوديسة سوق دونا انتاسو سيلاني كسوحش وحكالي او كفيلي ميشرين تينا وكفاشلمي موسى نقوم واه ننكا مالين تاحون نقول نو مركه هرنا لو ما صح ولا نو يهين نك مالين تقول أحسن لكن واحد ويان سيلان يقضى فيه خص صح الشيء واحد يهيد موسى حدود سومالي لام بوسق دونا أما هدي قرن كلا صو ويرارو أيو دفاع دونا تينا موسى وقف الشلمي مالين ولا أحسن مو رحين مالين حنا يلين و مالين بمال موسى موسى وحن لا يهيد موسى and بريجي عاد نوجو تيمي صدحية سجاشن كي adigoo wasiirka arrimaha gudaha berigaa durbiran noogu timi qodobadii habeenkii 7 habeenimo ka jeediseen ee xafiiskii soo yaal ee imikana dahabshiil aad ka iibisay qodobadii aad noogu jeediseen aad la socotay maxamed ibraahin ciigaal markii mikrofoonka lagu dhigay waxa tiri taayero qaraab ka waran dabadeedna waxad raacisay ciise muuse waxa uu qaadanina inaan daayir idin ku sheegayo waa maahmaah caadi oo jirta marka taas waan ka cudurdaarnayaa habeenkan ugu tii 39kii marka waxa tiri adiga haddana jawaab waxa tiri taayirki uu jawaabo wuxuu yiri tunkayga tagoogayga qaraabkee maanta waxaan idin leeyahay baad nagu tiri reer berberow dawladnimadii macallin berbere idinka gacanta ku haye ka warama intii aan la qarameyn bay ahayd waxaan maanta kulay aniguna muusow muusow dowladnimadii 7 sanad hayse ka waran halka digtay shacabka reer Soomaaliland wixii aad u qabatayna tagoogooday ka muudaan muusaaniga hadal iguma hadhin muuso horaan uuri ilaahay aadna siyaad baraka ma dhiga aadna marxaan ka ma dhige tiina ilaahay waxba ku siin waayo go'a jacada ka dambaysay tiina ilaahay waxba kaga duwan laha maalintii doorasho qabo wixii ceeb ka dambaysay waa looga go'a jacada ka dambaysay muuse waxba ilaahay kaga duusin waxaan la hadlay tiin maadarsina aan maalinta wala hadlay iyo lix jeel aan la hadlay maanta waxaan leeyahay futaan kulmiye waxaan ku sababaynaya qaacida caalamiga futaan futaan shaaha dad dalbato ka hore oo khamradii ku haysay ka hore uu macaan yahay kadib markaa cabtana yaraa lugu ku galeysa ka saddexaadna hun qaad ku dulun qaaysa miska saddex ku dalbato waroorto yaraa lugadi waynu haynaa waa taayn Soomaaliland ba ku weynay maanta halista ku jiray ee naftu dadku haysay qof waliba islaay talo barimaad la gaarisa saadamaalaantu bay la gaarisaay bar saddexaad iyo inaan kala yaacino iyo inaan qaacino hay nagu dooranina oo fartiina dalkiina dadkiina ku baabilina muusan waxaan leeyahay hadal iguma ka hadhin laadeera waxaan ku leeyahay dadka saamaxnaa ku dhaho intaad gacmaha tagto xitaa waa la yaali saamaxa waxba cod waydiisan maanta cod kuma yaali barko sagaalka subaxnimada dhacaysaa waxa taa ilaahay dirtii saamaxa wixii dhig dhacay ka subxaanalayso ilaahay toobad u keeno istaagfurullah istaagfurullah dhe qarankan alku muusa dhigana waynu aragnaa shacabna ma jira maan leh hadii shacab jira maanta maanta ma inta leena dhaxmaro berbero leedh ku casar ka baxtiyo maalin booyo ku baxtiyo dheelaan ugu baxtido ma yiraahdeen gobolkan waxu qabtay waa saaxil ee waxa ka taagan waa adarkaysa dhibaato ka taagan habeen walba xagaaga adarkayso carruurtu haysato marka leedh ku baxtiyo iyo cuncun iyo sas iyo kulayl iyo dhidid ilaahay maalinka soo joogo waa dalgagaxaysay waxa ka soconaya meesha kulayl iyo samad iyo bushaarad war simaa ila heshay xukuumadina ma helle tan simaa la yiraahdo muuse simaa la yiraahdo tijaar iyo shacab iyo cayd iyo xayraan iyo kii waxay si ka waxay simaa siman lahay oo war walba inuu ka siman lahay ilaahay si khayr laysaga lahayn oo dhaafiyo ahmed maxamuud ibraahim boqore cbtv burco